assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilhaan badaawadayaal kulanti haboon kuna soo dhawaada barnaamijkeennii han iyo himilo oo alaaba idinka imaada telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV xaruntiisa magaalada caynaba waxaana idin daadihisa anigoo ah wariye safiye aadan iidle martida caawana waa abwaan maxamed xuseen jaamac oo ku magadheer abwaantoos ugu horeyn ba abwaantoosiya waa kuma bismillah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankiinan aanu idinkula TV-ga badda cas 24 aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay kulanka iyo wareysiga maxamed xuseen jaamac ayaa aniga la yidhaahdaa hadda shaashada iyo dee adigu isku macuusi maxamed xuseen jaamac abwaantoosiye marka ugu horeysaba halabuurku waxa weeyaan saddex midoon waa hibo keentay hawli keentay iyo hidda keentay abwaantoosiye maxaan oran karnaa horta aabahay ma ugabi jirin laakiin reerka aan kasoo jeedo adigu la yidhaahdo qoys ahaan reer muuso jabane labadaga saddexaad cid aan gabi jirin bama leh halabuurka marka waxaan odhan karaa wahido waa tahay goormaad ogaatay abwaantoosiye inaad noqon kartid halabuur ama aad abwaan noqon kartid oo bulshada wax gaadhsiin kartid si fiican anugu ilaa yaraantayda halabuurka waan lahaa adigu dee dhaqanka berigii hore xagga miyiga anugu ku dambeeyey isaan dhowr jiro horeba sheegay laakiin xilli badan baa jirto aasle hadar waad ka suugaan badnayd laakiin intaan sidhi bal horta aad bal ama dadku waxuga faa'idaysid ama dee waxaan xigmadan wax loo baahan yahay aad bal dadku waxuga faa'idaysid wax ka aad dee wax aad macnaha way dhoweyd intaa taas muddadaheed maxaad xusan kartaa ilaa 2007 meelahaas kolley maasoonkay ugu horreeyey ama bandhigyada ugu horreeyan ka qayb galay kuwaasi ahaa waa tahay maansadii kuugu horreysay aad tirisid aad ku ogaatay inaad abwaan noqon kartid maxasuusa tahay sida runta horta waa la weydiiyaa waxaa jiray marar cayaar dabadeedii markii la cayaarayay arooska intaanu fiidka nimaadno aan arooskaadii dhaldhalinyaradaanu isnaqaanaa ay odhan jireen ama gabdhaha arooska lama aynan kuba odhan jirin haddaan helbeeleman iyadoo dhalinyaro kalena la mid ahay de markaa faamiliga aan deesku loodahayn haddaanay iman arooskaba la tumimay amana lala sugu jiray markaa xilligaa marka fiidka cayaartu bilaabanto anu inta badan ma boodi jirin waa hees jiro saan u taaganahay soo dhawaadka ama dadka iyadoo kale dararoyn mararka jiray intaa de halabuur bahan waxaas iyo wax cusub oo de xigmado markaa saacadaa joogta macal soo heesayni markaa waxaan odhan lahaa wixii imankeed inoo diyaara unaan kasoo raacno alka hore marka la xusuusiyo wax badan babaan suciilka madha maxaad horrun wey hadda ma garanaysaa waa tahay aad baad mahadsan tahay mansooyinkaagu aad bay u tiro badan yihiin lama soo koobi karo waxaan halkan ku hayaa mansooyin fara badan aad tirisay maansada xujo xujo waxay ka mid tahay horta sida runtii horta waxaa layahaa suugaantu anigu maansada ugeli doona waxaa layahaa waxay waa seef labaaf leh seefta haddaad xagga xun u adeegsatona waxbay goynaysaa haddaad xagga wacaan u adeegsatona waxbay taraysaa marka horta anigu gabayagu laba mid ay ka kooban yihiin waa wacyigelin iyo arrin xagga wadaniyadda iyo goonistaagga somalilan ka hadlaysa mar walba qaabilsan iyo mid ah xagga wadaniyadda oo balnabadayntii iyo waxa weye wax wacyigelinta la yidhaahdo markasta inkastoo de hawshu iyadaa ku dalbanaysa markay kusoo hormarto xujo waxay ka mid tahay arrimo aan dadka usoo bandhigayay oo aan ka hadlayay wacyiga iyo marka dee sidaa u yara eegto ama soo kooban waan dulmarayo wuxuu yidhi oo dhaqankii iyo de si wax isu bedelay iyo waxay tamaas waxayna odhanaysaa xurmada iyo dhaqankii haddii aan la xaalayn laga tegay xishoodkii xurmada iyo dhaqankii haddii aan la xaalayn laga tegay xishoodkii xayadii la baayacay xumaha iyo dheeshii wuxuu xaraabadii iyo dheeshii xumihii la dadi jiray xaggii loola soo baxay ummadii axantaadiiyo baldhigeysa xaajadan sidee loo xalilayaa xalla loogu helaya xaalxaal mastuurkii danta lagu xalili jiray haddii xeerkii laga tegay xaydaabkii laga dhacay nafta dabar xidhaa jirin nin kastaa xorriyad yahay waxeerkii iyo dhaqankii wuxuu dadka xidhiteed xaydaabkii laga dhacay nin kastaa xorriyad yahay xujisa uma waajibin xaajadan dadweynow xurufahan isdaba maray xudumahan la kala sido xurufahan isdaba maray xudumahan la kala jido xagtimahan isgarab yaal
xaajadan dadweynuhu sida loo xukumaya xal loogu helaya sida loo xalilaya xal loogu helaya laysuna xukumaya xujo intaas bay ahayd waat inkastay ku aragtay maansadaas ee waa ahayab waan toosiiyey jacaylka saad isku tihin horta aga shaygu hore lagu weydiiyo iskuma fiicnin balse waxay yaro jirtay hadeer maasadan la yidhaahdo maasadan la yidhaahdo jadaalo waan kaga yara hadlay markaa faalla ka sii geli maayo inantii markaa arintaas aan usoo jeedinay iigamaba soo jabay islaalankaasba jawaabti baan ka sugayay inay saab kula aamusi doonto wax socolintan dambajo marka wuxuu yidhi gabadh yahay jamaalka iyo jawigaaga quruxda leh cirkoo shaal ku xaytay anigu macnaha dhaqankii hore baan wax ku tilmaamaya inkastoo bardhaxaasa kuwa fanaanin hooyo heeso noodhib ay dhaheen kuwan qaadiba karmayno dadkii hore qaajiya xasan aadan iyo makasan ku dhaan hadaba kuwa ka sokeeya ma hayo gabadh yahay jamaalka iyo jawigaaga quruxda leh cirkoo shaal ku xaytiyo jirbariyo sadaa iyo mahaygaan jiriidaa dhehar jeenyaheedii iyo jiidali ka soo kacay markuu waa ku joogsaday jimbaciyo maraajabay galafay ku jeebsaday meeshii jidhaaniyo soo celiyey jadahoo raawayay jinkaa bigo bal iyadoo jadeerka iyo jimbicii ku yiiliyo jalaq baxay la moodiyey jiidaaladaadii jiirkuu dhammaaye ma ku helay jacaylkan mise waad ka jeedaaba ma ku helay jacaylkii mise waad ka jeedee waa way ka jeedee waa yahay maasada gurmad gurmad waa tix gabaya waxaan u tiriyey oo gabaygaas adigu waa dhowaan ilaa bishan iminkayna dhaaftay ayuu ahaa watan berigan hawl ka jirto had iyo jeerna wuxuu gabahda cabdullaama siciil ama caada lagu doorinaya meel cidlaadiid macnaha jawigu wuxuu iyaga kusoo hormaraya marka kusoo hormaraya ku dalbanaya arrintaas oo si badan dadku u gurmaday iminkana loo fadhiyo fariintana aan leeyahay war maanta waa maalintii ugu dambeysay dan dhaafa ayaan anigu arrintaa kaga gurmaday markaa weyna de wuxuu ku gurmato waxaan in dhaweyd ba hawraal milgalay waa anigaan marine mabdu uu lahaa iyo markii imaamkii laga leexshay ee malaa'a waa lagu tirjaan moostay kayganaa xalay buu manaan igu yimi leyl martii dhexe isagay muquunshay balaan midha ka soo qaato murti gabay cismaan baa lahaa muula ku ahaa laba qolo markuu muran dhex gala maare laga waayay iyadoo guddidii loo miyiyo madaxdii saaraysay tixdii uu salaan mariyey bay mihim u qaateen weyntuu macmuudka aqbalay maalintii tahay marta ceelaf weyn iyo sanaag mabacda gaagaaban mahadhadan dhex taal habar lamaan moolkan dami waayey murti dhaqan banaan ugu gurmado midhaha suugaanta markaa bal halkaasaan doonaya inaan la hadlo nimanka waa nimi xigaala wada dhaliya wadayaalkaasan balaas ilaahay wuxuu aad kooga tusaalaysa magayni iyo xigaal baa tihiin kalama maarmaan mudani iyo qaraabaa tihiin meel la wadayaal dan wadaag milgale baa tihiin aan marnay surin midhiishax isxaaq baa tihiin magacna waayaabe murxunka iyo sokeeyaa istila maare laga waayo marka uu maslaxu suule ee xume la muuneeyo mugdi bay galaano ifkaamadow la saaraaye ma qarsoona aakhirana waa madhixi naareede midigtaada aada sii jirtaa waa macno la'aane nimo yahow tulima waa margiyo nabad uu meel doona intii hore wax madkood geliya mala ka soo qaada inta kalena kala maadiyo deyr ku kala moosa maxmuudka inti ku dhaariya alli maalig ahaaye nimo yahow tulima waa margiyo nabad uu meel doona oo tala marbay siibataa maaga ka heshiiya haddii uu madmado soo dhex galo ma horto shaara wuxuu haddii uu marigo ama qalalo laga mulaax waayo murguf baa ka hadha geed hadduu meedhex leeyahay xoqal miigan odayaal macnaale culimo miisaan leh mabda baa nugaal lagu ogaa marin gobaadeede maskaxdii ma siibana xigtoy dib usi miisaama haddii uu madmado soo dhex galo ma horto shaaraana haddii mooyi iyo maaha iyo meeday lagu raago oo waxaan macnaba sii lahayn la isku maandhaafo madaxda iyo boogtola maasha iyo boogtola sare madaxda shuuqaysa mabda la isku raaciyo tulimo meel fog laga doonay maslix iyo samaantaa wax badan lagu daweeyaaye waa taa amankii nuucunteen iyo magoolkii mid kastoo dhintaa wuxuu ka go-ayay labada meelood waa muusanow jaahil iyo shay masiibaahe macmuudkan idinku dhaarsh iyo allii maalig ahaaye nimo yahow tulima waa margiyo nabad uu meel doona oo tala marbay siibataa maakeeshiya minka iyo haddaad faalka
bal waxaan islaahay bal halkaana waxaan doonayaa bal dhul hore oo inta dad wax ka dhacaan ama cidda isqaban weydaan isaga gurman mukurka ama xagga diinta haato ama dhaqanka wax kasta haato bal iyo dimeesha ku dambeeyeen wixii minka iyo haddaad faalka iyo meersida raacdo adduunyadaba mool baa ka jira meel kastay tahay ibliis baa mindiyaha u tuntiya mudcayo shaydaane muslimka iyo gaaladaba waa laysu maadsada masaakiin dhex joogtii markii maata lagu laayay ee sheekh cilmiga marinayay macalin geeriyooday mahadhoy birmageedadoodii markay marisay gaaleefta mahadhooyinka koonfur yaal weydan aragtaan waa ayad wada muuqato maanta la arkaaye haddaynaa ismaqal waxaanu nahay kuwa masaalkood nima yahow maxmuudkaan ku dhaarshiya ali maaliga ahaaye nima yahow tulimo waa murgiyo maaga ka heshiiya oo talow mar weysiiba taa nabadu meel doona maalintuu khilaaf soo dhex gala maare laga waayey kiin iyo maroorsiga ka dhacay waydan maqasheen malyan qof baa ku lumay dababaxyada maalin dhaafka ahe malyan qof baa ku lumay dababaxyada maalin dhaafka ahe haddaynaan ismaqal waxaynu nahay kuwa masaalkoodi waa aayad wada muuqato maanta la arkaaye maxmuudkaas ku dhaarshiya ali maaliga ahaaye nimayho tulimo waa margiya maaga ka heshiiya oo talo mar waasiiba taa nabadu meel doona mujaahidkii sadam wuxuu mintiday maalin iyo leyle macluumaad markii laga helaa mooskii loo dhacaye dadkiisa u maleegay ma jirin maararo u kale iyaga isma kale qoon kastoo murug sameeyaaye haddaynaan ismaqal waxaynu nahay kuwa masaalkoodi nimayahow tulimo waa margii nabadu meel doona oo tala mar waasiiba taa maaga ka heshiiya suuriya marxaladay gashiya dhamacda loo misay wax mashiinka culus loogu riday waa masalo dheere muslimka iyo gaaladaba waa laysu maadsaday muslimka iyo gaaladaba waa laysu maadsaday haddaynaan ismaqal waxaynu nahay kuwa masaalkoodi iyaga isma kale qoon kastoo murug sameeyaaye nimayahow tulimo maxmuudkaan ku dhaarshiya ali maaliga ahaaye nimayahow tulimo waa margiya nabadu meel doona oo tala mar waasiiba taa maaga ka heshiiya tala mar waasiiba taa imaanka ka heshiiyo daawadeelal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii hana iyo himilo caawa marti noogu ahaa buwaanka caanka ee maxamed xuseen jaamac toosiye waxaan si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv waxaan idin daadihinaysaa anigoo huriye safiya aadan iidleh aan ku sii socono weliba dhex mushaaxno maansooyinka mug iyo miisaanka leh ee abwaan maxamed xuseen jaamac toosiye oo aan kala dhicin abwaan waxaynu soo qadanaynaa maansada guriya samo guriya samona waxay ahayd guriya samo waa tix gabay oo gaaban markaa tixdaas waxaa jirtay dadkii berigii hore dadkan u dhaqan buu lahaa dadku buu kala soconaa wuxuu kala ahaa reer miyi iyo dad reer magaala dad hantiilaa dad danyara de dadku dabaqad u kala ahaa maanta waxaad arkaysaa dadkii ilaahay abuurta guri buu dhisayaa kii danyartahaa iyo kii aan danyartahayn waxay dhisayaan guri dadkan wuxuu lahaa guriyo aqal soomaali baa loonaji aqal soomaaliga waxaynu ka samaysan jirin dabadda waxba la inooga ma keeni jirin waxaynu ka samaysan jirin dhirta dhulkeena ku taala iyo wax laga marka laga soodo waxyaadhigaa lagu sameeyo kale iyo haragga sida loo yaqaano ama wax jilka la yidhaahdo waxa laga samayn jiray xoolaha wax xoolaheena iyo noogu jira dhulkeena ahaan dhaqan aynu isagu inagu iskalen ahaan iibin ugu joogin maanta dee reerka gurigaasi waxa loonan jiray waa reer horuu maray buu ahaa laakiin dadka danyarta gurigaas gurigaas qabuk wax ma yeelo kulku wax ma yeelo haddii xitaa duufaano dhacaan dhulka xitaa gurar ku dhaca wax layahaa gurigan yareyska aqal soomaaliga waxba ma yeelo dadkii daar iyo rinji iyo dhagax iyo jiingad buu doonay qise dhabo arrintaas dhacday weeye markaan qise dhabo arrintaa ka soo qaato iminka reer baan u daraysahayn waa gabadh danyara bay ahayd waa gabadh xanuunsanaysaa weliba cid uma shaqaynayn adduuna maha dadka miyi kusoo cadhooba ahayd way nala taallay oo waxaanu isku daarad baanu lay xaafaddaa marba waxuu run jirtay maantii dambe ayaa dad aanu wax dee lala hadlooba adugu dad iyo wax lala hadlay waxbaanu ka yar dubay dad ehel yihiin baanu la hadlay dibaddii meelaha ku maqan gabadh baa waxay u qartay $10 bay gabadhu u qartayo masaarif wax kale meel kama soo galaan maxay samaysay maalin dambe waxaan maqlay guryo laba qolo ku dhow baan leahay dabeedna qolka xaafadda baa alaabta alaabta maxay ahayd waxaa laygu yidhi $10 marka u yimaadaan bay dirtaa bishii deedna 4 mudo jingada ayay soo goysay 4 waa la keena hadda wax kale ma haysato guriga daarada ay degantay wax ka dhisan 5 aqal aqal kastaa reer buu ku filan yahay macal dadkiisa oo daaqal soomaaliga wax ka dhiban aqalka xariirtaas aad yaabayso markaa dhaqankeeni oo sii socda daar cid ladan dhisaa ay u gaadhay baa la arki jiray daar la dhisanayo wax hoos yaalla ma jiraan dee gaar daar gaajo horsata daana wax lagu cunaa hoos oolin bal dadka dhisanaya danyartahayna inay waxaan dhaqan aynu dhaqankeenu aynu ka tagnay
marsa gudubsan waqal soo gubraday gaaris wada haysta fudad wada gudboon iyo hanjaris kulungulcaynaysa biya ganan daruur gaamurti iyo raya ku guud joogta guulaamo uu soo kaxsho geedh ku qabadsiisay garamaale yel yeeshay iyo dhibic ku soo gaadhay wax gabood leh gagi lama orday gaar yaqalkeed daarii la galay iyo jiingadii laysku garan waaye seminaarkan gaaladu wadaa waa mid gura dheere geedigii qalloocnaa bulshooy laga gayoon waaye wax gabood leh gagi lama orday gaar yaqalkeed marka waxaan doonayaa aqalkaas debal gabadha gaar dhaleeday inaan tilmaamada ilaa aqal badan baa jiray marka baqalka qaabkiisa ma tilmaamaya wixii kabad lagu gabsiiyo iyo lamiyo hararo googoos leh saarida gudboon iyo alool gudubyada raacsan foodsaaro wada gaadhay iyo kabad afgooskiya garaarkiiyo xirkaha roorsan ee xeerka lagu geeshay udbaho gigtiran weerarko giringir loo raacshay loolkiiyo dhigaha gaafan ee gololo loo saaray yacaybiyo gufada lagu giftiray ila xirko gaarabi oo gaaridii saamatay iyo gabadhii ay joogto wax gabood la gigi lama orday gaar yaqalkeed intaasna adduun gaarah iyo guuyo lagu keenin oo lacagi kaa wada galeen waa gallad ilaahe dhaqankiina oo dhaqankaaga aad daba gashaa kuu gariimadehe dhaqankaaga aad daba gashaa kuu gariimadehe hidihiin yuu gaagixin haysta gacalooyin macnaha hidihiin haysta iyo dhaqankiin tixdaasina intaas bay ahayd waxaa jirtay tix kale oo aan doonayo inaan halkan iyadana ka dilo waa tan waxaa jira dee atanu soomaalilanahay hawl meel halkan hawl baa jirta soomaaliya oo aynu kala goonay lixdankii intaynu xorrimadii aynu uga horeynay haddana aynu inagoo soomaalinimada jecel aynu calankeenni qaadnay oo aynu midayntii soomaaliya ka qayb galay haddana wixiina kaga dhacay looga oo aynu dib u soo noqonay waqti dheer iyo xadaafir inagu qaadatay balse ilaahay wax inala qabtay oon maanta nabadnahay ayaa haddana waxay soomaaliya leedahay oo aad iyada weli madaxweyneyaasha horey wacanaay kan iminka haysta ninkaasna waxaan halkaana waxaan doonay bal tusaale inaan tix bal ka taabto wuxuu dhammaa calanka iyaga tawxiid dhabiya lagu dhigay sharciga waa loo dhinto waa loo dhasho loo dhaawacmo dhiig dhuux loo shubo dhiig bow qubtee maahayn dhibaad dhaya laguma helin dhulkayaga ninkii dhinac hayste ee dhayal moodayow waa dhexala wuu soo yaadhitaa qaydka caalamka iyo ingiriis ku dhigay waxba kama dhinno waa noo dhan yahay xadka dheeraana iyo afartiisa dhinac ciidan dhaarsan iyo mulatari dhisma leh dhabanaanad iyo dhirbaaxada yaqaan ragu dhaarsan baa dhistanka ugu jira dhidadar iyo dhurwaa kulid iyo dhidada tuugdhaadu qahinama soo dhex galo dhabayoc maxay ku dhalolaysaa hala waa dhambaal koonfur wacdiga ma dhagaysataa fariimaha dhabtaa ma ka dhegalaade ninka dhoohane dhela lawsane soo dhoofayo ma dhibaad wadaa dhinacaagii baad dhulkii soo gubtay dhasheeday cunaay maantana dhulkiilo ma dhibaad wadaa boqolkii dhacdee dhagxumada lahaa wixii aad dhigteen hargeysoo dhan iyo
هرگز سود نیو دو حیط تقدیر دنایه دبر برا دو دبر میو دو بسنج دو حاین بیو قبلا دامان پو بیا دعیو دو دبیا حسوق دان قورعی وحی بدن دان قلان و عنا دروح ما واحد دکتان اسکرد آف نیباد دیبو دو دینه سه کم فرو عدیگ مدرگی سته فریم ها دبتا مکرده گلاده حالا وادم بال دولت یو دیحیه سامد سانه یه دمایی او بدن شعبانی بودن مکی لگو دکته بی کاره دانسان یه به بدن به مینه ثالوک هویی همر کلا سو و دریو وحیم بس فعیا لوکی هویی همر کلا سو و دریو مینه لایسول دیگو سوگ دگه گاریو دو ماه شلک او بدن دیپ قابین شعبانی بودن مکی لگو دکته بی دنگه دیه رگی کلا هری دنگه دو مدام مانی نه دیب نواورد شن مان ثنا دو خلو مدی باد وتا حالا وادم بال سوما لان واده منو مدا خوی نه دبا ثلا لود نیهای لکو داریا دمیعی آورد وحکو داوریه دبایو عمحای کو دلولیس حالا وادم بال کنفرو عادی کمر دگیس تا فریم هد بثا مکر دگلاده اعتراف کو انو دویو ها عثمانلان وادمانیو دبت وادمانیو دگه دهابه ها وادمانیو وادمانیو دگه دهابه ها دبت هایی دو دمان لگو نسته دبها هرمر لیو تستور لور دگ دبها هرمر لیو تستور لور دگیو دبها هرمر لیکو دگه دهیو اعتراف وانو اعتراف کو انو دویو ها حدود دبیر دای عرب تی ها دیزور دیره تو لکی مالک شده. یورپ تی دهانه وحد عصیان نده. روسیه ها دیدی بوده ها تو. اعتراف کوه نور دویه دو ما افکی دکتر لغو هیا. نی دلیل یه دیم حسید کو. تی حسینا. این تاس. پی اینا گردن تای. وحدون اینا هل تی ها یه رفرینا. تی حسی و یه رفرین مرکا. وحن إذا ندون ينان قدره انتحن هرت وحي هرت وسوقين قبيا ذا يها سايو حاس مركا وح هاي سوق قلنا ولي بكتبوا قادي وقعد أنا كم احتياج جسكو ماذا قلنا أورم بليه هرت وشايل قبيا ينال يلا حيدا لكن تنوى تنوى تردارا إن إنا ديت تردارا يهكو تسلب حسم ربوي تعالى وحيوري ماذا قلنا الداخله لبر دلیل را وارن تا کوده هدی، لکن سانو عبور کیلا بودی دلیل را هکوده هدی اون بان. تا عبور دری خلده ودکس، ماذا کوده داخله؟ ماذا کوده دیرن؟ تربن آخرام ایسم بی. این مثال میت کل دینه، آدرچه کافی عن. این مثال میت کل دینه، آدرچه کافی عن. ده بان لقوده اینیم. ترسکی نکل چوکته یه درک کوک مرسن. دردرده سرار یالا تیگان دردرده سگ سرار یالا تیگان تهود چوکتا ترنتی نوگالد با افرت بکود دول که آدیگان مطقرد دارن افرت بکود دول که آدیگان مطقرد دارن حدی آددال مدو آدم رلی شغل آن ده بهای هرده آن کلا دردار مرده هدیگ دیگر هدول دولن، هدیرانی نه فیرسو، هدیردرین دیدبا آوردن، هدیردرین دیدبا آوردن، نلشیه دل خیه، نلشیه کودل خیه، تو وقت کلی از های، حکم به حنطریقه، این تاسن وافرین. وقت های داوری، این تو حمص فکرین برنامه چینی هنی یهیملو، او عوام مرتین وقوه ابوان کان که ابوان. محمد حسين شامع وكما قاعد يرى أبوان توسية هل كو نذكي من يا برنامج كوات الفشن كعالمي جاي بدا عص 24 تي في حرم تيسا مقالة عينا واحنا يدى الدين يسي يعني واسف في آذن يدله انت يون هوضا كل مدون برنامج كم برنامج لم يدى إذا الهانسين بوحنا نذكي قتل يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نسمع دعفنا.